بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناك سندا وغيال ملك استوى جوكتان كل سنة هذا جانل كي يوتيوب كافتاح البرودكشن وجانل الحقيقة دولو بويف جميع قد بدا كدو هوا دونتو برامش كحيلي جان وان ايدي كو قصي دانا وحا كمينا تليه بوليس كو قول كبرادر وحا لو بدينا اياه لو ودا احل لبان صادق جون سيدو كلنا وجيه دانا قليه ان صادق جون لغاني قو تليه بوليس كو قول كبرادر ما اسمع حريان او عرقني لكن ujeedada uu maanta ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baahan in wax badan laga ogaado barnaamijka qodobka koowaad magacaabista Sadiq John taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa dul istaagay doonaa siyaasadda ka dambeysa hadii Xasan Sheekh uu abaal leeyahay xabar gidir naf iyo maal bay u hurtay inuu madaxweyne noqdo si la mid ah taageerid waqti badan bay ku bixiyaan laakiin sidee loogu abaal guday beesha xabar gidir waxaan rabaa inaan maanta aragtaan xilligan aragtaan barnaamijkan aan kugu soo gudbiyo abaal la'aanta Xasan Sheekh iyo cid walba la dhimato siduu u galo ugu dambeyn si la mid ah waxaan dul istaagi doonaa xildhibaano ayaa been loo sheegay waxaa laga dhaadhiciyey muddo bilooyina ay sugayaan xilal dhammaantoodna ballanti waa looga baxay qaarkood waxa ay meediyaha ka sheegeen kelmado taariikhda galay oo dhammaan ay ku taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud laakiin hadda xaaladdu sida ay moodayeen ma noqon ayadan waan dul istaagi doonaa xagga beesha abgaal waxaa la dhintay oo iyadoo abgaal intiisa kale ay diidan yihiin naf iyo maal u huray soo garab istaagay xaaji muuse suudi yaleexo xataa habeen iyo maalisha jira iyadoo qaban jiray xaaji muuse tan iyo intii uu kursiga raadinayay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka abgaal ee ku lumay ee Xasan Sheekh una haystay inuu yahay nin nadiif ah inta kale waaye aragnimadooda ayay ka qaateen oo kor bay kala socdeen waynu ogaayeen ninkan inuu sabalan lahay laakiin xaaji muuse furtuu qaniinayay isagoo lahaa dee waa haldoor iyo wixii la mid ah laba sano iyo bilo ayaa u sugayaa ballan laga qaaday xaaji muuse ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa soo dhawaada aan ku bilaabay taliyaha booliiska gobolka Banaadir macalin mahdi waa laga qaadi doonaa waxaa loo wadaa Sadiq John xildhibaan ka tirsan golaha shacabka sidoo kalena wiilka uu sadaq u yahay weeye madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele waa ninka keliya ee sirdoonka Jibuuti u qaabilsan Soomaaliya si la midna waa ninka arrimaha sixirka iyo in xildhibaanada la sixiro ninkii qaabilsanaayo oo la wada yaqaano waay taliyaha booliiska gobolka Banaadir in laga dhigo Sadiq John ma cusba horan oo aweyn dhowr mar buu noqday taliyaha booliiska nabasugidda waxaa soo dhowaan ku wey laakiin hadda maxay tahay sababta taliyaha booliiska gobolka Banaadir hadda loola raadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri ninka keliya ee aan baqayn ee qofka ii weerar aan dhaho ii weeraraya ee haddaan xataa in adeerkii u diro ii soo dilaya qof aan Sadiq John ahayn ma Sadiq John qof aan ahayn ma aha macalin mahdi waa miskiin dadka qaar xataa markaan u diro jawaabo ayuu ka keenayaa ama su'aalo badan uu ka qabaa dhowr mar baa la ii sheegay uu yiri waa nin iska ciyaalka xafadda oo miskiin oo tiktokaas keliya ka adag iyo qof anshaxuma lagu soo xiray iyo ciyaalka dhalinyarada iska burbursada wuxuu yiri nin adag indha adag oo haddaan idhaahdo habar gidir ii weerar xataa ii weeraray habar gidir ii soo dil haddaan dhaho xataa ii soo dilayaa rabaa nin waxaan rabaa wejiga labaad ee weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii fuliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii hore u weeraray aaba ii joogee isla ninkaanaan u dirsanaya nin marka habar gidir aan aqoon abgaal aqoon murusado aqoon xawaalo aqoon oo meeshii loo diro dhex gelaya waa Sadiq John isagaa magacaabanaya in lagu weeraro mucaaradka ayaa horta Sadiq John loo soo wada taliyaha booliiska gobolka Banaadir looga dhigayaa saddex nina marka isbahaysanaysa ina shahwi oo taliyaha nabasugidda gobolka Banaadir ah cabdifataax shaawi oo murushadaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo habar gidir sareebaana iyo taliyaha booliiska guud oo majirteena duulaanka saddexda fulinaysa ayuu ugu talagalay waana kan sawir ay wadajir u wada galeen qorshahan inta la abaabulay sawirkaas saddexda ka muuqata waa saddexdan ka shaqeynaya waay taliyaha booliiska gobolka Banaadir ninka loo wada Sadiq John
تليها مسؤول جبل كبرادر عبد الفتاح شهوي يو تليها بوليس كميت كلاورو أسديانو سد حدود أسوق كاس ولا قري وأنا خرشة لا تيا حيوان ولي بخرشهم وح وست توس وهي القري كدب جمعية للصلاة في مركم الحوار حسن شيخ محمود كهلي مسجد كويا لقد حمل حتوينا في الصومالية ورا الأرت يري وقف والبا هم كديسا كصلاين marka waxa la yiri nin inda adag oo aan xishoorin nahay walaal aqoon waa saadaq joo sida guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka dhigayo kale hadda ka hor habar gidirna ma qoro wuxuu qoramale meesha loo diro shaq dhahayaa xasan wuxuu u karayaa facayka haye Cabdifatax Shaweyna waa la mid maanta qayri haddii loo diro murusade iyo xas maqri shub agree حبر قدري أبقالي مرسلك لما يغان أسد ديارة ندري نين رير مقتشاب الله حبا إساقد دي أمركو غوصك بحينيا لبدانا على أليك سانيا وان لبدانا الرباء اللو قوة يرانو مدان الشريف شاق أحمد مدان حسن علي غيري مدان عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي مدان عبد الغادر عصبلي مدان حل لبان اسمان حالولي مزديري لما نسي راكيشة أبقال ولي بدد كلور ربو انسي في عموصو اللهم كنّي سوّم سمي وابكير رأك وحصل كأشي وعور أنتي أبقي هم هيستان من دكروش مهلاي حيا أبقي الدمير لإيمين كرم مرحى حصل شيخ مجرى كرم أبقي مركا مرحى إنك جراعي أبقي إيش شقي ماي لكن أنا مرحى كجراعي مريسان مركا وحلا يعني وحي أنت هكوسو كرنا صادق جور مع أبستيسة يوم مر علي مركا لكرم إن وكر وقصي الرجال ربي صدق جور مركلة كيران عن سيو أغاتان حتى حتى ديبو ديقا واسو شيقي دونا لكن أجيدنا صادق لو كيريو وأجيدنا ويرر كفرين تقوداها مقدشو عبد الفتاح شهوي إي صادق جور وعلى بدا حسن شيء أفريكا تويرر محيطة مركا دانتو كفا إيدي وذور راع أبسي قلين وركا لما غريو إنو أبسي قلين كسامعيو مشرحين تاسي آنا اللي وقود نجن مدكروسي مركو ليينا وذور راعين وحانياها كقراع من دكروش اللي كده كتورتو ادويرا لكرتنا لوايو هرتي ابقال يو عبودن ايو ربائن اوهب كان ايسكو صغير وعيس لا علي قافنا وديار سيهين انا اكو شيبيا علي قافا وديار سن عيدا حيوغ لأو عيس لاو سمايستين مركا ابقال اوهب كان ايسكو صغير قال عن وعبودن ايه هرتي ابقال وعيس لو صور ريبانيا مرصدو كو حجينيا وحو امسيه هاي مقدشان طول غصر كو درسان اد كان اوهير ريسا اني سجل أنا أرجو ماشي كنت بس، وعلى هي هذا الجذب حصل شغلة بس صنع أي بوق يو أرض يو تاجر كبيرة، فك صاحي بري أحد وهذا الجذب هو كله تريو حنكور إنما يوم كان أريو أدير كي هي أبال مريح كجوجا مايا وهالدور هوي واللي باح والنجع أي هي هوي تاريخ ذو أقري هو ينبى ما كان بقدر أن كنا على واحد كلام معه هو ينبى كله قرائن ما آمين يعني سكست طود هذا بقدر وقت على إيش وحين أمر يعني هو يعني شيء قام إيه كليني إلى هي مهدي هذا بقدر تي هو ينبى حس شيء قم وليس وحان ما أنت أكيد ما مهن أكيد مدة أكيد هذا بقدر لا بركة إيه هذا بقدر حلك قالست أقرب من وصمة إيه حلك قالست وده بيسي حرم عد تريكو حقينك وحو أحا عبر قدر عير حلالك عير كريا لغا قاعدين وحي كرونا فيان إلا يطوان حل أو كردوين ساعدنا مر حرابة ترترابة ماشا وحاك بريسينا ايو والافك ميدا باشا السرابة وانا كوه لغا أبسيقلي عبر قدر اللي يرادو مركي عبر قدر تكراح باشا اللي يرادو السرابة على النعب يهي عير كسرابة لغا تصو ساعات كسلبان نعبيه وقرش له وترجعين إني سك إن مرنا ما كلام حنا أنا جيه بقدر تدور على عن حي أنا مش شرح دي حسن كوكا دمين وحنا لا يهي ما تما أركتين حسن إن أدير كيس إدين تلما ما يفهم إلا أي نقطة أنا وحنا دلها وركي جوجا ورأدير كي أنا عقل ورأدير كي بلان مري ورأدير كي دلقاد مري ورأدير كي مقرو ورمك لي قال أديك هبل جدري أديك أبقى حسن ما قرأ حسن ماشى أي نور باب أي براي أي كجشو أي شبلة I'm sorry هبل جدري وكحوم هاي
meesha aad maanta taagan tihiin idin lama jeclayn laakiin indhaha waxa idin tiray hawiyanimo keligiin aad wadataan ceeb kalood leedihiin maray helestaji xaaji muuse suudiya dhexow ayaa xabadka u garaacday xasan sheekh wuxuu wari war abgaal oo aamusa xitaa wax kale iska daayo cishluu ka dhasha maalintaas waxay ku yidhaahdeen xaaji muuse ninkan damiir maray naga dhaaf ar xaaji muuse abgaal wax u qaban maayo hawiyana wax u qaban maayo soomaaliyan waxba u qabanaye nin ninkan farmaajo iska raara cadaystee naga daaye maya nin abgaal horteen nin lagu dhibaateeyo maaha biryoon anfaca xaaji waa iska miskiin waa la ceebeeyey xaajiga dhowr mar u ceebeeyey intuu meel istaajiyoo maxamed ou soo bax maxamed ou soo bax kusoo bixi maayo maxamed ou soo bax kusoo bixi maayo maanta waxay maraysaa marka in xaaji muuse suudi ballantii la ogeyd lala galay laba sano iyo bilooyin wallaahi telefoonka laga darsan dhowr mar baan wada hadalnay xaaji muuse waxaan ku yidhahay xaaji iyo war kaasuu yiri wallaahi saa sheegaysa waayo horaad noogu sheegta annagu adigu kuma dhegaysano dulmilo kuumalan jirnay laakiin hadda waxaan ogaanay igaa raaya inaad tahay saas uga hadlaa mogta aniguse weysada igama jibin aniga xasan sheekh nin muqdisho tegayo wax soo waayey oo masaybsan maahi xamarna uguma tegin meeluu taagan yahay ma tegin xaflad uu maanta qurbaha ku qabanayo ma hor tegin aniga iyo xasan sheekh oo isla sawiray ma arkteen ragga saaxiibada ibraahim bulshada ka dagaalamayeena intuu sawir la galo dhammaantood telefoonada ka darsada laakiin aniga uma baahno umana baahnaan doono ilaahayna ima baahin almuhim ciddii maanta rajo kale xasan sheekh ha ogaato barta lagu qalay habargeder lagu gowracay xaaji muuse ballanka baxyadii taariikhda gashay ayaa hursan odagana calaamadaha munaafaqu leeyahay munaafaqu ballan mare axdi mare calaamadaha lagu yaqaana waay inuu qof dulmiyo mooyaane wanaag iyo horsocod ma yaqaan ilaaha ugu dhawaana aniga runta maxaa adeerkay qaldan durbaan ugu tumaama waxaad rabtaa inaan ahaa dad soomaalida noo aqaldiina saa sax soomaalida noo aqaldiina saa sax no waxay iga sugan waxay kusoo kornaa marxaladaasna insha allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda intaynu barnaamijka midna midda ku kulmi doono nabadgelyo.